بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ الدعوة يا دمان تيمبا قروما دا عياروه وحي لغا مارمان او يهين بلشاكاستا او كردغان دوني دن قود كيدا ايا غارة همبا دل كاستا مغالو ينكيسا دغمو ينكيسا إلا ايا طولو ينكيسا قروما دا عيارها وحي اسكو قيمة در دن يرات ربادان وحانا اي هرسيد او نغدان قروما دا عياروه اس دحقل ك بلشا دا غارة هان دن يرادا وحي دن يرادا كتوتيان او با اي كحكميان او با اي كإلاليان عياروه balwadaha kala duwan sidoo kale waxa ay horseed u noqdaan amalka fiican aqli suuban iyo carlaan intaba caalamku guud ahaanba waxa uu muhiimad gaar ah u siiyay garoomada ciyaaraha iyadoo geesta kale la tilmaamo in dalal fara badan oo caalamka ah dhaqaalaha soo gala ay kow ka yihiin garoomada ciyaaraha oo bulsho fara badan ay isugu timaado dalkeena jamhuuriyadda Soomaaliland sida ay ognahay waxa uu soo maray sooyaal taariikheed burburkii lixaad kale ahaa ee soo gaaray dalkeena isagoon markii horeba tirada garoomada ee uu lahaa magaalooyinkiisu ay aad u koobnaayeen ayaa haddana saameyn ku yeeshay caasimadda Hargeysa garoomadii lagu ciyaari jiray ee ku yaalay oo tiradoodu ay aad u koobnayd ayaa haddana waxa waqtigan xaadirka ka sii jira garoonka Tima Cabdi oo isaguna ah garoon aad u kooban bulshada caasimadda Hargeysa ku dhaqan waqtigan xaadirka ayaa iyadu ay kor u dhaaftay in ka badan 1 milyan oo qof taasi darteed ayaa ay laga maarmaan tahay in caasimadda Hargeysa ay yeelato garoomo isboorti oo dhalinyaradu ay iskugu timaado iskuguna dhexgasho isla markaasina ay ku ciyaarto haddaba muwaadinka la yidhaahdo Xasan Maxamed Xoore oo loo yaqaano Xasan Xoog waxa uu ka mid ahaan jiray ciyaaryahanadii ugu firfircoonaa ee xidigaha ahaa ee waqtigii aynu dalkaasi Soomaaliya isku jirnay u ciyaari jiray gobolkani isagoo xidigaha ka mid ahaa isla markaasina la tilmaamo in uu ahaa ciyaaryahan aad iyo aad dhinaca kubadda ugu firfircoonaa marka kolayga laga hadlayo Xasan Maxamed Xoore waxa uu waqtigan xaadirka ku sugan yahay magaalada Hargeysa waxaana uu horseed ka yahay isla markaasina uu fikirkeeda leeyahay dhisme garoon casri ah oo dadan oo ay yeelato caasimadda Hargeysa iyadoo tallaabooyinkii ugu horreeyay ee garoonkan lagu dhisayna laga bilaabay magaalada Hargeysa kulano hore oo la isugu yimid ayaana lagu tilmaamay sida ay laga maarmaan u tahay in lagala wada qayb qaato gudaha iyo dibadba shacabiga Soomaaliland meel kasto ay joogaanba mid kasto oo hanti haya dhismaha garoonkan sidii loo hirgelin lahaa caasimadda Hargeysa gaar ahaan iyo guud ahaanba shacabiga Soomaaliland ayaana garoonkani faa'iido ballaaran uu u leeyahay isagoo geesta kalena soo jiidasho muuqaal bilicad u yeelanaya caasimadda daawadayaal haddaba kulan ka mid ah kulanadaasi lagu taageerayay dhismaha garoonkani isla markaasina lagu bixinayay gaadhaan lacageed oo lagaga qayb qaadanayo ayaa waxa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa munaasibadaasi oo lagu deeqay lacag qadarkeedu uu gaarayo $100,000 xafladaasi ayaa waxa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha dibadda wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka tirsan golaha xukuumadda golayaasha baarlamaanka xisbiyada aqoonyahanno ganacsato haween kala duwan iyo waxgarad waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mid a golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Marwo Shukri Xariir Ismaaciil iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Mudane Yuusuf Garas oo guud ahaantoodba tilmaamay muhiimadda arrintani iyadoo dhinaca kalena uu hadal ka jeediyey musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga Wacid Jamaal Cali Xuseen aan daawadayaal haddaba idinku soo dhaweeyo habkii hannaankii iyo heerkii xafladani ay u dhacday dhammaan ka qaybgalayaasha ka kala socda xukuumadda Soomaaliland golayaasheeda kala duwan ganacsatada dhalinyarada xisbiyada qaranka in haweenka aad iyo aad ayaad u mahadsantiin inaad naga soo ajiibtaan oo aynu kulligan wada ajiibno baaqa laynoogu yeedhay ee Xasan Maxamed Xoore inaan la qaybsano farxadda daahfurka dhismaha garoonka dadan ee kubadda gacanta ama basketka qof walba sida uu yaqaano oo muddo badan aynu u oomanayn in laga dhiso oo maxaa ku dhigay galkeedu uu helo
هدي عن محيطها دلو رعنا تاريخ الوقت جو خرى كرامة إسكا عادية أوف ران أيوبا مدالة هنكيسا كتري يوغا بالله ما ودو كمي دها قرار كم تيم عدا أين من دقعان تيم نقصي حرام يقرأ ما كان أو واحد هي مجالد هديسا إلى هالترين أو يرجع وحصل له أي كان عدا هديسا هو كده ولاية الناء عيارها كل دول بدع قعدت أبو شرتين أو يلا وقت قاسين حاكل الله يسجنا بطه بره النقطة أمام حاكل الله يسريها النقطة يوم رجع سجل لفت السنة حاكل ده كده هالترين لكن لما الله يا الله وقت جن حاجة كي بتشوفنا يسوع الله تهدو حتى لن تشيل لهذا كمف الله لكن وين أغنى هي بحيطة خلقي إن محقد جمعتها تساوي استعمار شو إن محقد الشركة يقول مرد محقد يسوي مانيا ومرد كان تشيل ذا محقد عدي إنه محقد المقرى معامله فرصبه لي عيال تأخذ بده ما أنت بعنتين وحكري كتره وحويا قرام كاير أبي أبو كوبان حافظة هنديلا يقول يلا تلعب ويقولنا إنك توقعت كرامك بس تجسيها بحالة بجسوية مرت ما أردت كربت جرام بدين أو بدي عبتها أي نلما وعن سأل يا أبو فرح سنة هاي إن ما أنت عيالته غير سمال الآن قال يا أنت وجوها بدي قريبة ما قع فرح بدلنا نكسره وياي xidigtii lagu dhaadin jiray ee kubada kooyga ahaa ee Somaliland waxa aan leeyahay maradii maanta fikirkii dib soo noqday oo dhalinyarada barbaadada iyo dhalinyarada qosaatay ku tilmaami karo oo qaybihii kala duwanaa ciyaaraha fudud ka qayb qaadan jiray halkan caawinta la fadhiya aragga iyo dumarka aad iyo aad ayay farxad ii gelinaysaa inaan mar dambe تبو ما الله دواقع إلا صنع لي كرامتي يا شرفتي على هاي كبدة كايدا أما كبدة تعمتها قفل رسلو يقان كرام قاسي كبدة سنقل ينوسه لما يدوك ينوسه لدونا كبدي كلاه تينستي يفول بوشي يوحي عبي يوحي موحي مغضنا كرام أي محمد أعضايا إكاقي بقاتا وأي مركو ورابا اسم كرام أيوبي حاسو دمي أي حي marka farxad weyn ayay ino tahay intee la imka dhalinyarada islaatay ah ciyaartay ee Soomaaliland ee halka fadhida intii ciyaaraha jiclay iyo inta dhalinyarada ah ee maanta ku jirta qaybaha kala duwan ee ciyaaraha in ay helo garoon caalami ah oo la mid ah garoomada adduunka oo la talaabsanayo facilities dheere in hamigeedu noqdo in garoonkaas la dhiso يدعو هرمود الوويه حسن محمد حوثان حسن حوم وها حدقي أي اللحي كبدا قوي إلهي سيقو حل برجيني نعافمان وحان آل يا آل وحان قول آل إلهي يوم هكذا إليا إنك استقو حانو سنة يوم حتى لإنا المسكح ديسي يقدر الشديسي من نبع يكفت الكيسي من نبع إنا المسبدلين تبكي لها الكاتشو وقف قصو مرأتي حساسية في عمو قرن يا قف استنى تاريخ اسمه قرن يا يوم ناشي أو كل بان وحوى وحاد يا آل لولا يا أبو أي أهل تاسو إلا حي لو أم حد نقوه أي يتحد إلا أرضي من الكلاس بيكيس كيسي يا أرضي من حق بحطة يا يوم ندن يردي آل يا تيارها وقلت يدك قيارها تعلا يا محق رساحي بدلا أحا يا تود الرسول لنا حسن تاريخ كيسي وعلى الله وحمي تاريخ دار بلارين بلايحي ما أنتنا مسكح ديسي يا محمد كرتين ديسي وحي سيسي إني حمل قليسه أو إذا هذا وإن انتفل بساء أو أن تعب قليا قرون قليل أو عالمية أو محمد السومال لنا يالته أو كبدا محمد كريبا يا كبداها كريبا ودو إتانيس كتورتو إفاول بيش كتورتو ودن يريد أن أصير يا وقتي إن أين محمد يا عالم كتبتنا ديسا يا قبل كبا إلى المكبر قادمه أنا مدعي يا حسن إن الله عفما ترسيو قرام قاسو دمادنا إن شاء الله وإن كوة عيدنا هدي أيضا هاي ومدى للسومال لنا وحي لقي سننا في الحدا وحي نوشي لنا عيد كستا ميدا كستا على هذا
in maxaa dal kastan aan ka tirsanaadee cid kasta oo kaalmo ka geysata dhismaha garoonkaas iyo cid kasta xasan ku dhiirigeliso isku barbar taagtada dalka gudihiisa iyo dabadiisaba ummadda ku nool waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa. Dhulkii waa la bixiyey maanta masha allah, muwaadin reer somalilan ayaa ku deeqay dhulkii, maantaa la dhagax dhigay oo maayilka magaaladu uu maxaa ku idhaahdaaye asixiyey in dhulkaasi uu yahay dhul loo qoondeeyey kubadda kolayga, garoonka kubadda kolayga ee somalilan. Waa garoon ay wada leenahay qof kastoo somalilana oo masajkan gaaro oo barnaamijkan ka qayb gala ama muuqaal ahaan ha uga qayb galo, ha arko ama ha dhagaysto ama ha ka akhristo warbaahinta. Waxaan leenahay garoonkan waa garoon idiin baahan, waa garoonkeennii dhallinyarada cuslaatay iyo kuwa yarada da-da yarba waa uu furan yahay, ayuu noqonaya garoon u furan in ay maxaa ku dhahda ku xusuustaan kuwii hore u ciyaari jirna waayihii hore, kuwan yaryarina inay ka faa'iidaystaan qarankeennan inay guulu soo hooyo. annagu haddaan nahay xukuumadda somalilan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa fikraddaas. wixii awooddeedu ay tahay xaqli iyo maskax iyo maalba waxaan filayaa inaanan waxba ka xistiin doonin, iyadoo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda maaliyadda somalilan in lagu hogaamin doonto wasiirada halkan ay fadhiyaan. waxaanu leenahay dhammaan barnaamijyada horumarinta ah ee somalilan bulshadeeda ay ku fakirto, ee aqoonyahankeeda uu ku fakiro, ee dadka dhaqaalaha haysta ay ku fakiraan, xukuumadduna diyaar ayay u tahay inay kaadinteeda mugale ay ka qaadato. waxaan haddaba usoo jeedinayaa rag iyo dumarba, dadka ilaahay wax siiya reer somalilan, dadka waxgaradka ah iyo qurbajoog iyo qaranjoogba, in aynu ka wada qayb qaadano oo garoonkaasi aynu ka hirgelino dalkeenna si dhallinyaradeenna uga kaaftoonto baahida ay u qabaan inay helaan garoon casri ah oo ay ku soo bandhigaan haybadda ilaahay u siiyey ciyaaraha kala duwan ee maxaa kuada ay caalamka magac iyo sharafba ayuu noogu soo jeediyaa. ilaahay waxaan ka rajaynayaa garoonkaasi inuu noqdo mid aynu kulligeen ku wada ciido, ciyaaraha ka dhici doona daawanno, inoo hirgala, iyo maxaa kuada in ummadda reer somalilana ay gudahyo dabadba ka soo qayb qaataan taageerada muruq iyo maskaxda ee garoonkaasi qaabkii loo hirgelin lahaa xasanna aynu isku barbar taagno. waxaan jecla markaa inaan hadalka waan cudur daaranay kelimadu bay noqon doonaa, laakiin iminka awur baan geli doonay kadib abiyo marka jamaal cali xuseen musharaxa jigalada madaxweynenimo isgowraci oo runtii arrimahan oo kalena hore madaamu dhaqaalayaha ka jabaal yahay xoogaa ugu ahaa bulsho wax ooda qabsan karta nolada meel ay isugu yimaadana hawsheeda aqoon leh ama khibrado leh. caawa waxaan hadda u joognaa dhinaca sports ay u joognaa xasan xoogan si fiican u yaqaanaa taas afkeeyo waxa weeyaan horta labada qodobaan ugu doonay ka hadlo muhiimadda ay leedahay arrinkan aan caawa wadnaa. qodobka labaad waxa weeyaan xasan xoog intaa anigu ka aqa waxaan xasuustaa sanadku marku ahaa 1980kii waxaan ku haysnay dugsiga talax ee geliga ku yaalla dugsiga sare xasan baaskitku ciyaaray, anigu teri sare ciyaaray markaan gobolka waqooyi galbeed magaalada hargeysa. sanadkaasi waxaa sanad qiimo badan sababtoo ah waxay ahayd sanadkii guul fara badan ay ciyaaraha laga soo gooyey buu ahaa. xasan sanadkaasi wuxuu rool aada u wanaagsan ka ciyaaray koobkii ay hargeysa dalkoo dhan ay wanka u gashay ee kusoo qaaday xasan wuxuu sitay number 7 usitay waan xasuustaa weli. halkaa waxaa fadhiya shaare usme number 10 ahaa shantii nin ciyaaray, waxaa kaloo ku jiray ibraahim ismaaciil sontar, ibraahim maxamed ismaaciil sontar ibro, waxaa ku jiray maxamuud jaha wafa, waxaa kaloo ku jiray ismaaciil axmed jaambiir, waxaa ku jiray nin kaloo aadantolo ku jiray. tiimkaasi waxay ahayn tiam dream team loogu jiray cabdixakiin maxamed cali ayaan dhaa ustaadkii cabdixakiin sayare isna noqon laba kale ayaa la jiray. runtii waxaan xasuustaa xasan
sidaa horay loo sheegay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fudud oo weliba marka fast break la samaynayo kubadda marka allaaliyay markuu shirgareeyay markuu uu galaba runtii si wanaagsan u dhali jiray in sportsman ayuu ahaa intaan garanayo sanadkaasina koobkii oo runtii muhiim weyn ahaa ay saxaaga la ubaa ana ku dhalay sanadkaas waxa ahaa sanadkii ugu horreeyay ku dhalay koobka qaaday tenniska dalkooda waxay xasil baan xasuustaa mar walba uu jeclaan jireen dhalinyarada xagga dhinaca basketka ama kubadda sportska family sportsna uu ka yimido walaaladii kulanada ciyaari jiray kubadda cagta iyo kubadaha kaleba waxaa haddaba caawa nan ugu jirna oo xasan oo vision loo sameeyey aragti dheer u sameeyey ah in stadium basketball loo sameeyo dhalinyarada ku dhaqan magaalada hargeysa runtii waa wax qiimana weyn xasan waa lagu taageero weyn cid kasta wayna ku taageerto qorbajoog qolqoljoog dowlad macaarib cid walba waa in laisgarab istaagoy waa wax muhiim ah oo dadkeenna u wanaagsan dayarteenna u wanaagsan dhalinyaradeenna u wanaagsan waxaan jecelahay dhammaan dadkan dhegaysanaya iyo dadka halka joogaa qof walba inuu xil iska saaro oo aan qof kale ku hadlay inta badan waxaa dhacda wax walba waxaa lagu hadlayaa dad kaleeto ama dowladda dowladdu waxa ku samayn karaysa laftigeed waxay u baahan tahay caawin u baahan tahay waxay u baahan tahay in shacabku uu kaco markaa shacabku markuu kaco ee wax samaysanaya dad dowladdana waa taageeraysaa dad kalena waa taageeraya waxaan leeyahay xasan ha loo kaco waxaasna waa wax inoo wanaagsan waa sadaqad dadkeena inta badan waxay aada u yeegaan masaajidada masaajidada waa wax wanaagsan oo aakhirada laftigeeda laakiin waxyaalaha kale ee daruurig ah laftirkooda markay tahay dhaktarada iyo markay tahay sportska laftirkooda waa wax bulshada u wanaagsan oo khayr ku jira yaa laftirkooda yaa oran khayr kugu jira sababtoo ah dhalinyaro balwado kala baran lahaa oo waxyaalo kale u focuska saari lahaa ayay ka badbaadinaysaa marka waxaa leeyahay kelmadeedu soo gabagabeynayaa caawa waa laydin fadhiyaa kulligeed waa laynoo wada fadhiyaa xasano wayna sugayaa anagu in alaala iskiisa iga soo hayo hadii aan gaamahay